sidaan la socono wadankeena waxa yimaada wufood fara badan oo kala duwan dadka ino yimaada inta badan waxay leeyihiin xilal iyo taytalo xilalka iyo taytalada ay iyagu leeyihiin waa xilal iyo taytalo dawladihii soo dirsaday iyo dawladaha ay matalayaan ay soo bixiyaan marar badan laakiin waxaan aragnaa oo inaga dhaqan noqotay siyaasadeenana dhaqan u noqotay in cid xil loo soo inagu aan xil cusub u magacowno tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in safiirka soomaaliya ee ingiriiska amaba ergiga qaramada midoobay ee soomaaliya inagu aan magac cusub ula baxno oo ku darsano oo nidhaahno waa safiirkii somalilan iyo somalilan amaba aan dhahno waa ergiga qaramada midoobay ee somalilan iyo soomaaliya waxaan doonayaa inaan shacabiga u xaqiijino oo u caddayno taytaladaasi inay yihiin taytalo beena oo aan jirin haddii ay jirto safiir marka uu waddan tagayo waxaa laga aqbalaa waraaqihiisa aqoonsiga waraaqaha aqoonsiga waxaa loo geeyaa madaxweynaha waddankaasi madaxweynaha waddankaasi ayaana aqbala safiirnimada qofkaasi dad badan oo magac safiirnimo inoogu yimaada oo safiira ah oo safiirada adduunka ah oo inoo yimaada ayaa marar badan marka ay inoo yimaadaan madaxweynaheena la kulma madaxdeena qara ee madaxdeena kale ee qarankana la kulma safiiradaasi waa safiirada soomaaliya idinkana saxaafadda waxaan doonayaa haddaa saxaafaddii tihiin dadka inaa waxbartaan laydinka doonayo runta ina sheegtaan in laydinka doonayo inaydun dadka taytalkooda aynu ugu yaanno wiigan waxaa waddankeena timi oo soo booqatay gabadh ah norwegian oo ah ergi khaasa oo maxaan ku dhahdaa ergi khaaska ah ee norway soomaaliya gabadhaasi waxa ay ka tirsan tahay qaybta nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta ee maxaan ku dhahdaa wasaaradda arrimaha dibadda ee norway taytalka in la sheega ceeb maaha dembina maaha waa run iyo xaqiiqa ay tahay in la noolaano anigu gabadha maanaan casuumin maanaan u yeedhin waddanka ayay timi waddankana waxay ku timi iyada oo taytalkaa sidata su-aasha isweydiinta lihi waxa weeye maadaama soomaaliya ay dal kala tahay soomaaliya aynaan wax shuqula isku lahayn gabadh sidata taytalka soomaaliya inay ergay u tahay maxay inagay noogu timi waa su-aasha ay tahay qof kasta oo muwaadin inuu isweydiiyo maxaa ergeyga norway ee bariga dhexe inagay noogu yimin waaye ka soomaaliya inoogu yimin xaqiiqadu waxa weeye amaba runtu ay tahay qof kasta oo soomaaliya loo soo magacaabo dunidu halka ay ka taagan tahay inaguna waynu ku jirnaa safiirka ingiriiska ee soomaaliya ayaa inagana ina matala oo inagana inoo yimaada taytaladaasi inaynaan been ka sheegin inu sidooda u sheegno waayo weli dan la aqoonsan yahay ma nihin xaqiiqadu taa weeye weli laynama aqoonsan dan la aqoonsanyana ma nihin waxaynu nahay waddan doonaya in la aqoonsado sidaas ayaynu weli sharciyan adduunka marka la joogo ay inoogu soo magacaabayaan ambaasadoro ah ambaasadoradii soomaaliya safiirka e u ee soomaaliya imise goor ayuu hargeysa yimaadaa ma aha safiirka somalilan iyo soomaaliya meel taytalkaasi uu ku qoran yahayna maxaan ku dhahdaay ma jirto doodu waxa weeye marka psychologyga waxaa jirta concept la yidhaahdo connective denouncance waxa ay ka hadashaa qofku inuu subconscious-kiisa dambe ee maskaxda been u sheego si uu u qariyo guuldarrooyinkiisa guuldarrooyinkeena siyaasadda arrimaha dabadda ee jamhuuriyadda soomaalilan ee qorshola-aanta ah ee indhala-aanta ah ee ay suurtagal tahay lix bilood in wasaaraddii arrimaha dabaddu ay bilaa wasiir ahayd qorshayaasha sidaasa ee qarankan dhabarjabka ku ah kuma qarin karno in aynu maxaan ku dhahdaay taytalo beena aynu inagu u samayno dadka inoo imanaya oo aynu dhahno waxa weeyaan ergeyga gagaarkaa ee soomaaliya iyo soomaalilan maaha waa ergeyga gagaarkaa ee soomaaliya run weeye waan ku celinayaa waa ergeyga gagaarkaa ee soomaaliya runtu taa weeye waa inaynu aqbalo waa inaynu dhahno sidee baynu u helaa ergeyga gagaarkaa ee soomaalilan taasi shaqay inooga baahantay wadajir bay inooga baahantay midnima inooga baahantay siyaasad ayay inooga baahantay is-eed-eedayn iyo been inoogama baahna fadhiidnimadeenna inaynu magacyadaa ku qarinno
qofka magacyada runta ka sheegana deetaa inuu nidaahno meel kale laga daaraa waxaanu aragnaa inay tahay siyaasad xumo iyo qorsho xumo oo maxaan ku raadaa ah tii ay la dhalatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi waxaan doonayaa inaan hal kelmad ku yiraahdo wasiirka warfaafinta hal kelmadna ku yiraahdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kow haddaa tahay wasiir qarankan wasiiru ah aad fahamsantood garanaysa macnaha inaad qaran dhan iyo ummaddan aad wasiir aad u noqoto macluumaadka aad dadka u sheegaysa runnimadiisa iyo xaqiiqanimadiisa inaad hubisaa waa waajib ku saaran haddaad ku guuldaraysato institutionka aad ka tirsan tahay ee intaasoo magaco xil leh ee intaasoo qof shaqaale ah joogto waxa aad sheegaysa waa inay ku iman karto ku oran karto wasiir waxaas run maahe kada waxyaabaha wasiirku yimid ee yiri aadka loogu qoslo waxa kamid ah wuxuu yiri Cabdiraxmaan Cirro weligii haddii waa weligii muu tagin xaflad 18ka May ma runbaa mise waa been anigu waa been oran maayo wasiirka been baad sheegaysa oran maayo laakiin tiisa waan ka xishoonayna aragaa idhaahdo laakiin tiisa warkaasi xaqiiqo maaha mana jiro waana wax cid waliba ay hubin karto waxaan isweydiiyey wasiirku markuu warqada qorayay qof baa soo garaacay oo soo daabacay qof baa la akhriyay wasaaradda maaliyad baa gasho intaasoo qof baa ka tirsan qof saxa wasiirka ku yiraahdo wasiir warkani dhab maaha sentenskan ka reeb wasaaradda miya laga waayay mise waxa abuurmay dhaqanka aynu ognahay ee maanta dawladda Muuse ka dhex jira ee aanu qofna qof runta u sheegi karin ee aanu qofna qof ku oran jir karin waa qaldan tahay sida aanu wasiirku madaxweynaha ugu oran karin madaxweynaha waxaas waa qalada ka daa ayaa abuurantay miya wasiirkana inta la shaqeysay ka hooseysa inaanay oran karin wasiir arintaas waa qalad oo ma jirtay ee ka daa waana inagu soo noqonaysa oo ceebteedu inaga ayay inagu soo noqonaysa arinta kale ee run ahaantii aan doonayo wasiirka inaan ku yiraahdo waxa weeye kelmadda khaayinnimo qaran waa kelmad aad u gun weyn maaha waxu qofku afka uu ka yiraahdo maanta waxaan la soconaa in maxaan ku yiraahdaa hadalka wasiirku yiri hadii maxkamad lagu geeyo aanu waxu ku soo cadeeyay dambigaas waana dad dambiyada waaweyn ay tahay inay maxkamada tiraado oo aanu qof aan maxkamadii ahayn aanu iskaba oranin waxaan doonayaa wasiirka inaan u sheego Cabdiraxmaan waxa uu matalaa wax ka badan 140 shacabiga reer Soomaaliland waa nin reer Soomaaliland muwaadin ah waddankan inuu madaxweynenimo ka doonaya insha Allah next year waddankan madaxweyne ka noqon doona waa nin 12 sano wakiilada soo hoggaaminayay marka wasiir loog yahay amaba cid kale oo loog yahay inay gunno iyo xil Soomaalinimadoodu ay ku fadhido oo maalinta gunnada iyo xilkaasi ay goodo ay oranayaan markii horeba kuma aanan qanacsanayn inay Cabdiraxmaan yiraahdaan waa Soomaali weyn waxaan isleeyahay qarankana way caayaan iyaguna waxa weeyaan dalow ayay iska tuurayaan waxa aan doonayaa inaan kelmad kooban madaxweynaha yiraahdo madaxweyne doorashadii 2017kii waxaad kaambeynka ku gashay cidba Soomaali weyn ah maanta tiishir gudoonka waxaa kaambeynka ku gasheen cidba Soomaali weyn ah waxa aan isweydiineynaa marka gudoomiye iyo xisbi haysta 40% wax ka badan doorashadii madaxtooyada aad tiraahdaan waa Soomaali weyn marka wasiiradu si fudud u yiraahdaan erayga noocaas oo kala xisbigii shalayto maanta xisbiga ugu weyn Soomaaliland waa xisbiga wadani waayo sababtoo ah baarlamaanka xisbiga ugu badan ee fadhiya waa xisbiga wadani xisbigii sidaa ahaa oo dunida ay wada ogtahay marka wasiiradu si fudud ay u yiraahdaan waa Soomaali weyn macna noocee bay Soomaaliland ka bixinaysaa jiritaanka Soomaaliland halkee bay dhigaysaa hadalladood oranaysaa implications-ka international ay yeelanayaan ma isweydiisaan ayay run ahaantu su'aashu ay tahay madaxweyne maanta mar kale waxaynu soconaa doorasho 2022 hadii Ilaahay raadiyo insha Allah waxaynu doorashada u soconaa maanta adigoo waayay araga adigoo duqa oo maxaan ku raahdaa odaygii jamhuuriyadda Soomaaliland
waxaan doorashada u soconaa adigoo madaxweyne ah. Ma waxaad doonaysaa inaad doorashada ku gasho dhiriqdii iyo kala qaybintii iyo dagaalkii aad 2017 ku gashay? Waayo hadalka wasiirku yidhi uma aragno hadal la iska yidhi, waxaanu aragnaa bilowgii qorshaha kampeynka 2022-ka iyo dhaqankii dowladnimada madaxweyne Muuse lagu bartay. Kala qaybinta shacabku maxay Soomaaliland soo jiidaysaa? Madaxweynaha halkee bay dhigaysaa? Marka kampeyn lagu galo shacabigii qayb dhan oo ka mid ah shaambad beena lagu dhufto si hal cod ama laba cod loo helo, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa jiritaanka Soomaaliland iyo sii socoshada Soomaaliland? Taa ay tahay in la isweydiiya. Taa weeye madaxweynaha, waxaan u soo jeedinaynaa inaanu dhiriqdaasi reer Soomaaliland geynin. Wuu ogyahay oo wuu garanayaa ereygaas iyo saameynta taariikhda madow ee uu Soomaaliland ku leeyahay. Wuu garanayaa oo wuu ogyahay inta qof ee ereygaas ku dhimatay ee reer Soomaaliland. Wuu garanayaa oo wuu ogyahay 2017-kii sida ereygaas uu mujtamaceena u kala qaybiyey. Maanta marka la aynu doorasho galaynaa, waxaanu madaxweynaha u soo jeedinaynaa iyo xisbiga kulmiyaba aan galo doorasho nadiifa. Aanu diyaar garowno doorasho ku dhisan siyaasad, aragti, horusocod iyo in dhalinyaradeena iyo mujtamaceena aan u abuurno rajo. Ma aha markaad rajo abuuri kari weydo inaad been soo maxaan ku dhahday malmaluuqdo. Maanta waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa Soomaaliland cid gunno iyo xil ku joogtaa cid kale ma shaambadayn karto. Soomaaliland cid ka sheegan kartaa ma jirto. Shaambada Soomaalilandnimada cid haysato oo dadka ugu dhufataa ma jirto. Maanta xaqiiqadanu haynaa waxa weeye, cidda xamar la hadasho waa ognahay, cidda u kala abtirisa waa ognahay, ragga halkaa isku haysa cidda qaarna amaanta qaarna cayda waa ognahay. Maanta waxaynu u baahannahay tan aynu joognay Soomaaliland inaan u talino, wadajirkeeda inaan ka talino, midnimadeeda inaan ka talino. Madaxweynahana waxaa laga doonayaa 4 sano ee uu xilka hayay iyo sanadka u haray waxa uu qabtay inuu dadka u soo bandhigo. Taa inuu yidhaahday ugu doorta, annaguna waxaanu diyaar u nahay qorshe iyo siyaasad iyo rajo ummadana aanu hayno inaanu soo bandhigno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Axmed Saki Ibraahin. Waxaan ka socdaa telefishinka codka bariga Afrika. Mudane xogaye, marar badan bay soo noqotay ereynta aan laydiin jeediyo ee ku saabsan inaad Soomaaliya xidhiir la leedihiin. Halkan warbaahinta waad kala hadashaan, waad iska difaacdeen ereyntaasi. Maxaa xiga oo tallaabo ah maadaama oo ay tahay arrintan arrin suuqa gashay, bulshada si weyn ay u hadal hayso, marar badan xukuumaduna eedeynta ugu weyn idiin soo jeedisaa inaad Soomaaliya xidhiir la leedihiin. Tallaabo noocey oo kale ayaad qaadi doontaa. Tan kelmadda labaad ee aan su'aal kale ku weydiiyo, mudane xogaye, hore gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waxa uu Axmed Silaanyo xilligii madaxweynihii hore Soomaaliya Axmed Silaanyo ugu eedeeyey khiyaamo qaran inay tahay uu madaxweynuhu khiyaamo qaran galay xilligii shirkadda DBO oo khilaafkeeda taagnaa. Muxuu kaga duwan yahay in idin kala ladeeda khiyaamo qaran baad gasheen maanta laydigu eedeeyo horena Axmed Silaanyo aad ugu eedeyseen? Waxaan filayaa in laba arrimood oo la isku keeni karo maaha. Kow, taasi waxa ay ka hadlaysay maxaan ku dhahday heshiisyo baarlamaanka la geeyo, arrimo procedural laga hadlayay. Heshiis baa la galay, dariiqii saxda ahaa lama marin, dariiqii saxda ahaa waa la mariyey, dood sharci ahoo Soomaaliland dhexdeeda taalay ay ahayd. Laakiin tiise qof halkaa iska jooga in maxaan ku dhahday wasiiruntu iska soo tooso inuu wuxuu doono yidhaahdo waxa weeyaan qarankan ay ceeb ku tahay, bulshadeena ay ceeb ku tahay, wasiirka ay ceeb ku tahay, xilka uu ku fadhiyo ayay maxaan ku dhahday ceeb ku tahay. Waxaana haboonayd inuu ka fakaro sidii uu wasaaradda u joogo oo u horumarin lahaa. Aan si fiican uga wada warhayno TV-ga aynu ognahay lacagta la geliyo iyo kharashka la geliyo iyo maxaan ku dhahday budgetka uu TV-gaasi aan haysto waxa uu baahiyay in saxaafadda innamada iska daa saxaafadda iyo TV-yada innamada social media ka xishooday inay bejijkooda soo dhigaan. Wallaah
waxyaabaha yaqyaqsiga leh ee TV-gaasi baahiyo marka iyagoo bulshada sida aan baar ugu ah inay haddana halka ku fadhii waayaan oo iyagu ay bilaabaan inay dadka eedeeyaan waxaan is leeyahay waa arin aad iyo aad u fool xun waa sababtaa gabadhu shaqada ay qabanaysaa taa weeye shaqadeeday ka shaqeysaana taa weeye qadar bay ka timi shaqadaasay ka shaqeynaysay Soomaaliya loo soo magacaabay shaqadaasay ka shaqeynaysay innaga way noo timi madaxweynaha way la kulantay annagana way nala kulantay annagu waanu sheegnay waxaanu kala hadalay developmentka Soomaaliland iyo Soomaaliland development ee maxaan ku dhahdaa sanduuqa horumarinta Soomaaliland sidii Norway lacagta contributionka ay bixisay ay u kordhin lahayd ayaan kala hadalay doorashooyinka 2022ka iyo kaalinta ay ka geysan karaan ayaanu kala hadalay dawladdu laakiin way la kulantay way qariyeen ma garanayna waxa ay kala hadleen iyagay tahay inay sheegaan laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan oo nuxurku uu ku jiraa dadka inoo imanaya xilalka ay leeyihiin inay ugu yeedho iyo inaan inagu xilal been u magacaabanin waayo sababtaa waxaan xasuustaa safiir Ingiriiska oo mar la weydiiyo la yidhi ma waxa tahay safiirka Soomaaliya Soomaaliland may buur waxaan ahay safiirka Soomaaliya marka inaynu xaqiiqada waa embarrassment iyo ceeb in maxaan ku dhahdaa page-keenni madaxtooyadu qofkii title aanu lahayn uu sheegay imika shalay bankiga adduunka gabadh ka socota ayaa inoo timi madaxa bankiga adduunka lagu qoray page-ka madaxweynaha ay ku taala waa embarrassment weeye dunida waxa noocaas oo kale markay dhacaan qaladaadka noocaas oo kale ay ka yimaadaan waa ceeb aad iyo aad u culus maaha madaxii adduunka maaha bankiga adduunka ya maxaan ku raadaa waa inaynu markaa waxaa barannaa dadkeennu ay ogaadaan been la sheegay inaanu aqoonsigu ku imanaynin taytale inagu aynu bixinay inaanu aqoonsigu ku imanayn ee aqoonsigu ku imanayo kow midnimadeena inaga gudaheena wadajirkeena waa tan online waa ka daaya dadka wadajirkiisa ka daaya cambaarta beenta dadka ka daaya war dadka hadidinina ka daaya war dadka isu haya ee maanta haddana madaxweynihii u taayga u soo xidhay wasiiradiisi in halkii 2017kii ka bilaabaan marka Soomaaliland aqoonsigeedu wuxuu ku imanayaa oo kow ka ah inay dadku arkaan inay Soomaaliland tahay dal dadkiisu saystaan wada socdaan meel wada socdaan waxaan jecelahay title-ka hadaan isidin title-ka ay leedahay inuu inala wadaaga hadii la yiraahdo inshaallah marka waa shaqadiina weydiiya title-ka hadaan ilaahay indhi title-keedu waa maxay dhahay hadii la yiraahdo inshaallah aad baa maasi hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group